过海了吗？去过海了吗？فيديو كليب كاس آدا وتن وجبر لنا يرس سوماليات إيه من دي جانت قوادة تا من دي داس وحدوني سا إن جبر كلو دي جيدا سوماليات إن إيه وحكو جارسيسا وأنا وضن كان السويدان إيه جارهان مجال ذا ليرا ذو يابلي أرن تكنت إن إيه جبر من دي قادة تو إيه ندوني سا إن إيه جبر كلو سوماليات وحكو جارسيسا ما وهاب أرن السويدان إيه كدا عيسا وأرن كدا عيسا وضن كان هو إيه سوماليا جارهان دجال ذا قدر هي سوماليان يسدو كله إيه قاتما adigo wadankan sweden ku nool arin somali ka dhaceysa ina halkan u soo rartay sweden waxa ka dhigantahay adigo riyoonaya ee maalin cad adigo riyoonaya maxaa adigu ka galay ee arin ka dhaceysa oo siyaasadeed wadankii hooyo somaliya wadanka aad joogta arimaha ka dhacaaya ayaa ku qoseya marka taan ka soo taga isbuucna aan ku jirno horantiisa wadankan sweden arintan amal mid lamid ah ayaa ka dhacday caasimadda labaad ee wadankan sweden ee gothenburg mise göteborg sidan amal laba gabdho oo Soomaaliyeed ayaa mindi isku qaatay oo dhalinyaro ah mid kamid ah sidaan warku ku hayno waa dhimatay mid kalena booliska qabtay roomka lagu haya oo waxay sugeysaa in maxkamad la soo taago ay la xukumo marka maxaaba yani ku keenaya inaad arin Soomaali ka dhacaysa halkan u soo rarto aad yani ku dagaalanto nafsadaada ku hayso yani noloshaada ku hayso arinta yani waa arin runtii aad iyo aad u xun sidoo kale Soomaalidaan ku nool ee waddanka Sweden waxaan kamid ahaan jirnay ee Soomaalida qurbaha ku nool Soomaalida ugu fiican markii Sweden la dhaw Soomaalida ugu fiican ay ahaan jirnay laakiin sadda arintaas ay ma jirto waa laga soo tagay dhibaatooyinka iyo problemki iyo mushkiladii ayaa badatay hadda gabadhan ee arintan hadda ay ugu dambeysay ee Yaable waxaaba laga yaabaa inay waligeed ay Soomaaliya arkin xamaasad iyo emotional inuu qaaday ee yaani ku dagaalamaysa ee laga yaabo mid kamid ah wadamada kale caalamka inay gabadh ay ku dhalatay ee weligeed ba Soomaaliya arkin marka arintan waa arin aad iyo aad u xun ee waa inaannu joojinaa hadaan nahay Soomaalida ku nool ee wadankan Sweden yani si walba arintan kelima arimo kale oo badan ee bartan TikTok qabiil iyo balaay mushkilad yani ayaa ka socota marka dii la joojin way arintan waxayna dhaxalsin doontaa arin ee runtii aad iyo aad u xun yani waxayna galaafan doontaa mustaqbalkeena ay galaafan doontaa marka in arrimahan camal aad iyo aad looga fiirsado aanan maartay si laab la kac ah iyo maartay aanan loo sameynin